shirkaddii Apollo Cold oo markii hore inta farta lagu fiiqay isla markaana ahayd shirkaddii soo farsameysay qalab shalay ilaa xalay ku qarxay gudaha waddankaasi Lubnaan oo ay adeegsanayeen xubno ka tirsan ururkaasi lagu magacaabo Hezbollah ayaa waxaa soo baxay warar kala duwan. Maalinimadii shalay ahayd ayay soo baxday markii si weyn oo qarxiya uga dhaceen gudaha waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan qalab dheer sida taleefanka oo kalinta ah ama sida halowhalowda oo kalinta ah oo ay adeegsanayeen xubnaha Hezbollah ka tirsan ee dagaalyahanada, kuwaasi oo la sheegay inay kala joogeen meelo kala duwan oo Lubnaan ka tirsan, haba u badnaadaano koonfurta waddankaasi Lubnaan, meesha ay ka wada leeyihiin xuduudda Lubnaan iyo dhulka Falastiin ee Israa'iiliyiinta ee xoogga ku haystaan, ayaa waxaa leeyahay markiiba waxaa la isweydiiyey horta qalabkan xaguu ka yimid shirkadda soo farsameysanayay tahay. Waxaa la ogaaday in ay jirto shirkad la yiraahdo Apollo Cold laga leeyahay waddanka Taiwan, laga soo qaatay qalab gaaraya 3,000 ilaa 5,000 oo qalab ah, kuwaasi oo loo gacangeliyay xubno ka tirsan ururka Hezbollah oo ay ku shaqeynayeen si ay isaga ilaaliyaan in lasoo raaco ama la dhageysto taleefanadooda kadib markii la sheegay in daroono tiro badan iyo qalab isgaarsiin oo casri ah ay Israa'iiliyiinta ku rakibteen meelo aan sidaasi uga sii fogeyn gudaha waddankaasi Lubnaan, taasoo keentay in taleefanadii smartiga ahaa laga guuro loona sheegay in la isticmaalo qalabkaasi. Laakiin asiga naftigiisa hadda dhibaato kale ayaa ka timid oo waxaa dhacday shalay inuu isla qarxay, dhibaato badan uu isoo gaarsiiyey dad ku dhow 3,000 oo qof. 2,750 waa la xaqiijiyey, waxyaabo kale intan waa jiraan ayaa la leeyahay, iyo dhimashada oo ilaa hadda inta la xaqiijiyey 9 qof. Haddaba waxaa la leeyahay shirkadani oo soo sameysay qalabkan la yiraahdo Beegarka oo si isxiixigay maalinimadii shalay ahayd ku qarxay waddankaasi Lubnaan, iyadoo markaas ay wateen xubno ka tirsan ururka lagu magacaabo Hezbollah, ayaa waxaa la leeyahay shirkadii soo sameysay waa iska baryeeshay. Aasaasaha shirkadani Gold Apollo oo la hadlay saxafiyiinta maanta Arbaca saaki xilli hore ayaa waxa uu sheegay qalabka qarxay ee Beegarka inaysan shirkadiisa soo sameynin, laakiin laga soo sameeyey shirkad kale inta oo Yurub laga leeyahay, gaar ahaan waddankaasi Hungaria ayuu farta ku fiiqay. Waxa uu yiri waxaa jirta shirkad magaceena in ay ku shaqeyso loo ogol yahay oo ku taala qaaradaas Yurub, gaar ahaan meesha loo yaqaan Hungary. Shirkadaasi ayaa soo sameysay magacina ayayna ku soo sameysay, laakiinse qalabka Taiwan kama imaanin, mas-uuliyadana ayaga qaadanaya. Dhanka kale, inta wasaaradda ganacsiga ee waddankaasi Taiwan ayaa waxay leedahay ma jiro qalab laga qaaday waddankaasi Taiwan oo loo raray si toosa waddankaasi Lubnaan. Arrintaasna annaga ayaa xaqiijinayna ay leedahay, oo diiwaanadii qalabkii baxay ee Lubnaan u baxay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay kumaba jirin qalabkan la yiraahdo Beegarka. Sidaa daraaddeed meesha uu ka yimid waa in la isweydiiyaa. Haddaba sida ay ku waramayaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta waddankaasi Mareykanka, saxaafadda waddankaasi Mareykankana ay qorayso, waxaa la leeyahay Hezbollah ayada ayaa dalbatay oo shirkadani ee ka dalbatay in qalabka ay soo gaarsiiso, waxayna u egtahay in qaraxyo lagu soo xiray inta aysan Lubnaan soo gaarin ka hor, taas ay u muuqato in muusaadka Israa'iiliyiinta ay ka dhex adeegteen oo shirkadaasi dhexdeeda la dhex galay, gaar ahaan faraceeda ku yaala qaaradda Yurub. Waxaa lagu beeray ayay leeyihiin mas-uuliyiintan Mareykanka qalabkaasi qarax yar oo aad u yar, kaasi oo gaarayo 1 ounce ama 2 ounce sida ay qoreysa jariidada la yiraahdo New York Times. Waxayna sheegeen in qalabkan Hezbollah ay kasoo iibsatay shirkadda la yiraahdo Gold Apollo uuna gaarayo ilaa 3,000 ilaa 5,000 oo xabo, loona qaybiyey taageerayaasha iyo xubnaha ka tirsan ururka Hezbollah. Hadda dadka dhaawacmay waxaa lagu qiyaasayaa qiyaas ahaan 2,750 ilaa 3,000 oo qof inta u dhexaysa, sidoo kale inta waxaa dhintay ilaa 9 qof sida kama dambaysta hadda loo xaqiijiyey, oo ay ku jirta gabar yar oo meesha uu qaraxa ka dhacay ka agdhaweyd. Sidoo kale intana xaalad kale carar ah iyo walwal badan ayaa waxay maalinimadii shalay ay ka abuurantay waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan qaybaha koonfureed ee waddankaasi Lubnaan, halkaasi oo ay degan yihiin kooxda taageerada ka haysata waddankaasi Iran ee lagu magacaabo Hezbollah. Sidoo kale intana waxaa la sheegay in xubno ka tirsan ururkaasi oo ku sugnaa waddankaasi Suuriya ayagana uu qalabka ama qaraxa wax ka gaaray. Hezbollah waxay sheegtay
in falcelin sameyn doonto isla markaana ay ka shalaayi doonaan Israa'iiliinta ayaga ayaana ka dambeeyay ayay tiri dhanka kale inta mas'uuliyiin Mareykanka ayaa waxay sheegayaan in xubna ka tirsan Israa'iil ay gaarsiiyeen Mareykanka una sheegeen in ayaga ka dambeeyeen qaraaxyada lala beegtay ururka Hezbollah iyo xubnihiisa sidoo kale intana saxaafadda caalamku waxay qoraysa in Israa'iiliinta intaasii ka badan inay sameeyaan ay rabeen laakiinse wax badan ay u hurgali waayeen iyadoo la sheegay in xataa qalabkani uu gaaray guriga hoggaamiyaha ururka Hezbollah Xasan Nasrallah laakiinse uu sheegay ama uu dalbaday in laga fogeeyo oo uusan isticmaalin sidoo kale inta waxa la leeyahay sababta keentay ama soo dedejisay in qalabkani la qarxiyo ayaa waxay jirtay inuu soo baxay tuhun ah isla Hezbollah dhexdeeda ay ogaatay in qalabkani uu halis yahay xilli walbana uu qarxi karo sidoo kale intana waxa la ogaaday in batterigiisa uu kululaanayo waxa la rabay ayaa la leeyahay in la soo saaro amar ku saabsan in qalabkaasi dhamaantiis la xareeyo oo aanan la isticmaalin sida daraadeed Israa'iil ay ka gaarsiisay inta aan la xareynin ka hor wararka imaanay dhinaca Lubnaan arintaas ay sheegayaan wixii ka dambeeyay markii la beegsaday madaxdiya ugu sareysa ururka Hezbollah gaar ahaan gudoomiye ku xigeenkoodii ahaana madaxii howlgalada ninka la yiraahdo Fuad Shakur oo bishii July dhamaadkeedii 30-keeda lagu beegsaday agagaaraha magaalada caasimadda oo ah wadankaasi Lubnaan ee Beirut waxay go'aansadeen xubnaha ka tirsan ururka Hezbollah in ay adeegsadaan calaamado iyo sidoo kale into tilmaamo halka ay markii inta si toos ah fariimaha isugu gudbin jireen kadib markii ay ogaadeen inay suuragal tahay in tiknoolajiyada Israa'iiliinta ay suuragal tahay inay soo dhexgeli karto qalabkooda isla markaana ay dhibaato u geysan karto sida ay dhibaato ugu geersatay qaar ka mid ah hoggaamiyashoodii horey lolay hadii qodobkaasi intaas aan kaga baxna akhyaaray markana bal aan fiirino Israa'iiliinta waxa la leeyahay Mareykanka waxa ay gaarsiiyeen inay howlgal weyn ka fulin doonaan gudaha wadankaasi Lubnaan gaar ahaan dhinaca waqooyi oo Israa'iiliinta dhulka ay xoogga ku haystaan ee Falastiin ay leeyihiin iyo dhulka Lubnaan ee xuduuda kale yihiin shalay ay soo baxday warka sheegaya in ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa Gashaandhig Yoav Gallant ay qaateen go'aan ku saabsan in duulankaasi la qaado inkastoo oo wasiirka Gashaandhig uu wali diidan yahay isla markaana uu ka soo horjeedo in duulanku uu noqdo mid buuxa ama dagaalku uu noqdo mid buuxa wax loo yaqaan total war laakiin dhanka kale inta waxa la leeyahay Netanyahu oo soo siiseeta dheereysanaya rabana cimrigiisa siyaasadda inuu ku sii dhaxnoolaado ayaa waxa uu go'aan ku qaatay in Xisbullaah la weeraro waana sababta mar walba uu caqabad u hordhigayo wada hadallada ka socda magaalada Gaza in laga gaaro heshiiska madanbaysa iyadoo wararka ka soo baxay dhinaca Israa'iil ay sheegayaan hadii dagaalka uu dhamaado in Netanyahu xabsi loo diri doono isla markaana maxkamad uu waajihi doono iyadoo wax laga weydiin doono sababtii uu ogaan waayay markii Hamas ay qaadaysay duulaankii 7 bisha Oktoobar ay ku qaaday agagaaraha magaalada Gaza markaas oo ay dishay askar gaaraysa 1400 horeyna u soo kaxaysatay dad gaaraya 240 Israa'iiliyeena